qalbiyada ku ansixiyeen miisaaniyadii qaranka 2022. Runtii miisaaniyadda waxaa in dooraba ku hawlanaa guddida maaliyadda ee golaha ilaa iyo 10 cisho muddo ku dhowbay gacanta ku hayeen. Waxay ugu hayeenna waxay ahayd bal inay isku miisaamaan baahiyaha qarankan uu tabayo iyo deegaamada iyo gobollada baahiyaha ka jiraba in la isku miisaamo oo la isku jaangooyo miisaaniyadda iyo baahiyaha jira. Walow mar kasta aanan miisaaniyadda lagu wada salayn karin amba maxay ahayd aanan loo qodayn karin amba lagu wada dabooli karin baahida maxayda deegaanada iyo degmooyinka ka jirta. Runtii guddidu waxaan aad iyo aad halkan ku mahadnaqayaa guddida maaliyadda sida way aragnimada leh aqoonta iyo maxay ahayday hufnaanta ku jirto ay waqti fiican u geliyeen wixii turxaan ay ku jireen markay uga saareen meelaha qaar oo baahi badan ay bulshadu u qabteen ay wax ugu kordhiyeen. Tusaale ahaan oo kale waxa aan rabaa inaan halkan ka xuso meelaha wax loo kordhiyay ka mid tahay ciidamada oo 120% miisaaniyadda markii hore ay ugu jirtay 10% ama 110% ay golaha wakiiladu 10 cisho ay guddida maaliyaddu ay ku hayeen miisaaniyadda gacanta ay iyagana u kordhiyeen, taasoo wadarta guud ee korarka maxayday miisaaniyadda loogu daray ciidamada qaranka ka dhigaysa 300%. Runtii aad baan ugu bogaadinayaa qodobka, waa muhiim. Ciidamada qaranku waxa weeye halbeega amniga iyo nabadda iyo maxayda xasiloonida dalka. In wax loo kordhiyo goluhu aad iyo aad buu mar waliba u taageersan yahay. Haddana in mar waliba 150% wax la kordhiyo suuragali mayso, oo tallaabada intaa la qarankeenu waa maxay ma dulqaadi karo amba maxayda uma hayo tamar badan. Marka in step by step tallaabo wax loo kordhiyo iyadoo priority la siinayo hadba sektorka ay baahidu ka jirto, runtii waa wax aad waajibadna saaran gol ahaan, waana waxaan aad ugu hambalyeynayna guddida. Waxaa kaloo idna xusid mudan qodobka labaad aan rabo in aan ka xuso maanta ay ka mid tahay korarka la kordhiyey shaqaalaha loo kordhiyey ee waiting list-ka ama shaqaalaha ku jira wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo ah labada wasaaradood ee aad iyo aad xagga arrimaha bulshada ugu muhiimsan in iyagana loo kordhiyo shaqaale ahaan in loo kordhiyey. Shaqaalahaasi waxay noqon doonaan kuwo ka howlgala gobollada iyo degmooyinka dalka. Runtii gaar ahaan aniga waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa kororka wasaaradda caafimaadka shaqaalaha loo kordhiyey ee miisaaniyadda wax lagu daray shaqaalaha waiting list ku jira. Waxa muhiimaddu ay tahay deegaanada anigu khaasatan aan ka soo jeedo ilaa iyo 2 MCH iyo 1 cisbitaal oo ku yaala, ilaa imika waxay u xanniman yihiin furitaankoodu u xanniman yahay shaqaale caafimaad. Baahida shaqaale caafimaad bay u xanniman yihiin. Marka in shaqaale caafimaad oo joogto ah oo deegaankii baahidii joogto ahayd caafimaad ka jirtay dabara la helo waa wax qaranka iyo dadka iyo bulshaduba waa maxay baahi weyn u qabaan. Marka waxaan wasaaradda caafimaadka kula talin lahaa si transparent oo hufnaan ah in shaqaalaha miisaaniyadda loogu daray loogu kordhiyey inay ugu qaybiso amba ay baahida deegaanada dalka iyo gobollada ka jira ay ku salayso, khaasatan weliba MCH-yada dhulka ramuud eriyaha ee fog ku yaala ee u baahan qof kalkaaliso caafimaad oo kala badbaadiya ilmaha iyo hooyada deegaankaas ku nool kala badbaadiya shaqaalaha oo weliba ay ka mid tahay sida umulisooyinka neersku. Marka aniga khaasatan runtii aad baan u bogaadinayaa, waxaanan kulli rajaynayaa in kororka shaqaalaha la kordhiyo wasaaradda caafimaadku inay deegaamadii qaar ahaan ka soo jeeday iyo guud ahaanba sanadka dambe inay si waafiya uga faa'iidaysan doonaan hadduu la Alla idmo. Labada qodob baan aad u adkaynayaa. Golaha wakiiladana aad baan ugu mahadnaqayaa inay maanta cod aqlabiyada ku ansixiyaan marka miisaaniyadii 2022. Inkastoo duruufo badan iyo baahiyo badan ay jiraan oo la tabayo, haddana mar waliba ma noqonayso in sidii wax la rabay ay u dhacaan. Waxaa la yidhaahdaa sida aad doonaysay haddii aad gaari weydo sidee danta ku baday baa moogta lagu socdaa. Marka markasta aynu ka eegno howlaha golaha hor imanaya danta qaranka iyo baahida loo qabo, golahana waxaa sugaya iyadoo goluhu ka duulayo howlaha iyo baaxadda iyo baahida qaranka uu qabo in howlo kale iyo shaqooyinka kale noo yaala baaxadda ay leeyihiin in mar waliba wixii golaha la keeno lagu rafto amba waqti ay qaadato. Runtii bulshadu nagama filayso, waxa hawsha ay noo taala ayaa ka ballaaran maxayda kolba wixii aynu gacanta ku hayno. Mar waliba markaa priority-ga ama mudnaanta waxaynu siinanaa danta qaranka aynu mudnaanta siino, aynu eegnana runtii bulshadu maxay baahi weyn u qabtaa mar waliba aynu eegno. Qof waliba tabashada Ilaahaynba moogtahay inba dhammaystiri kara tabashooyinka bini'aadamka. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mar waliba danta qaranka ha laga eego, halan lagu tallaabsado golahana waxaan kula talin lahaa waxa inu horyaalla hawlo culculus oo xeerar badan ay ka mid yihiinba oo wadanku iyo dalku baahi weyn u qabo ayaana sugaya oona naga dhul sugaya.
waxaan u baahanahay inaan u dhagan nuglaano oo waqtigeena aan uga faa'iideyno dadka inta aan golaha joogno. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Mar Cali Duale Cumar Shabash, Telefishinka Bulsho.